afartan iyo sideedii saac la soo dhaafay ayaa cudurka shubanbiyoodka waxa uu soo ritay ku dhowaan 20 bukaan oo caruur iyo dad waaweyn isugu jira. Waxayna dhaqaatiirtu ay sheegeen in 2 bukaan ay geeriyootay halka isbitaalka ay jiifaan 20 bukaan. Dhaqaatiirta isbitaalka Jowhar ayaa ka warbixiyay xaaladaha dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Runtii shubanka uu jira maalmahan uu socday wuxuuna u badnaay xaafadaha magaalada Kulmis, Hantuudaag, Horseed iyo Buulo Sheekh intaba way ka imaanayeen. Bacdama hadda xilligii shubanka la fili jiray oo la joogo marka alxamdulilaah bukaano badan wayna soo gaareen, intooda badanna way noqdeen. Hadda maanta waxaan noo jiifo 20 biish inaad jiifto aad ayna u fiican yihiin. Maamooyinka mar labaad waxaan ugu mahad celinaa kaalmada ay ka geysteen, na soo gaareen, dadkooda u garab taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaad u mahadsantihiin. Alxamdulilaah aad bukaanada oo soo ritay iyo marka loo fiiriyo dhimashada, dhimasho way jirtay, hal cunug iyo qof weyn, laakiin inta badan aad ay u fiican yihiin. Inta badan magaaladay ka yimaadaan, magaalada gudaheeda ka yimaada, deegaanada halaan laba waaye, laakiin inta badan bukaanadana soo gaara 4 xaafadood ay u badan yihiin magaalada ay ka tirsan tahay. Anagu ka hadlayo magaca isbitaalka Intasoos, maamooyinka gobolka, ururka haweenka gobolka, dowrka ay ka qaateen mas-uuliyadii ka saarneed waajibka, mas-uuliyadii ka saarneed ummadda, way maanta noo keeneen cleaning material ama nin ka qayb qaataan. Waxa waaye arrintan yarta oo taagan, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inta uu joogo inuu sii dhaafin shubanku oo maaragtay uu saqirnaado. Sidoo kale ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bukaanada isbitaalka ku jira gaarsiiya oomo iyo saabuun ay ugu talagaleen in ay gacmaha iyo dharka ay isaga dhaqaan iyo dadka bukaanada la joogo. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Nafisa Seemey Nuur iyo Xabiib Maxamed Muudey ayaa ku baaqay in lala gaaro bukaanada uu soo ridanayo shubanbiyoodka. Mar gabdhaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa in ay bukaanada soo booqdaan. Tii wax heli karta baakad oomo, qofta maskiin ah ee jiifta ee baakad oomo aan heli karin in ay ku soo booqato, sababtoo ah bukaan waa iska daciif. Annaga hooyooyinaan nahay, waxaana nala ku ogyahay in aan ka danqano caruurta Soomaaliyeed. Halkan waxaan soo gaarnay isbitaalka Intasoos ee ay joogaan bukaamo ee aan u keenay in xoogaa yaro ooma ah si ay iskaga nadiifiyaan dharka ee wasaqda ah. Markaan dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar waxaan ugu baaqayaan in ay walaalahood gacan siiyaan oo ay maxaan ku raadaa aysan dhihin aniga ma ahin aniga ma ee qof walba iyo gabar walba ee gobolka u dhalatay ee wax qaban karta ee wax tari karto waxaa loo baahanyahay inay banaanka soo baxaan ee aan walaalaheena bukaanka ee isbitaalka jiifo ee aan wax u qabanno. Annagoo ah gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe marka koowaad ma aha ee aan imaadnay isbitaalka, mar walba waan soo booqanaa. Liwaan Cabdulle Maxamed, Liwaan Lakiman, Star TV, Jowhar.